إن لله وإنا إليه راجعون وحابين كي حالي هاد دجان كت سبيل لي كجريودي الله هون حارسته فردوس محمد تربي أو كم إذا هاي دك دجان كاسي كدقن وحنا عين أنت سو جريودي سبب الله حديدا أدق عافي مدرو أو كتيرة دجان داسي وحنا عارف تاسي كهالي محمد بر أوران أو كم إذا هاد دك كسوتشي دا دجان كسبيل لي يسيدو كلا دكحدر وحنا وفافهين كبحيي سببه هي أجريوتي الله نحرسته فردوس محمد تربي وحنا كدير على إسلام كان دليل حقن أشيدي حكومة الصومالي لان جارهان وسارة ظهر مرنت عافمات الصومالي لان وأنا كان محمد بره أكهل يا الرماسي ما أنت تاريخ تاي شن يتوان كبيشي تلاي عن صحافة دوجي عري إن أكهل الله أرين أرجع جعله وكرد عضي ديجان كسيب ليشريتو een hooyo ayaa ku umulaarortay oo ku nafbaxday halka hooyada umulaarortay ku nafbaxday waxay u nafbaxdo ku umulaarortay marka umulaarortay marka laga marka ayna qadarka Ilaahay laga yimaado adeeg caafimaad la'aan oo ka jirta deegaanka deegaanka inta leeg ee wadada halbowlaha ku yaala ee Sibiilay goob caafimaad male meel dhoweyd ba hay'adii ka dhistay een xanaana ka dhistay in badan bay qabiyaha hadal lama qalabayn shaqala caafimaad lama geeyin dayac weyn ba ka jira toddobada sano ee xukuumadu jirteena waxay lahayeen waa soo wadnaado diiwaankii ugu jirtay lama keenin alaankana goobti caafimaadku kama hirgelin waa arin aad iyo aad iyo aad looga murugoodo oo nasiib darra in maalin walba ay hooyooyinka ugu umul arorayaan oo ku dhigbaxayaan deegaanadeenii iyadoo xukuumadina halka ka daawanayso xukuumadii talada haysay iyo xisbiga kulmiye imika anigu ma jiraahdo in wax xisbi kulmiye ma aha xisbi ee waa shirkad ganacsata oo dhig miirata oo arxan laawe ayaa haysta arxan laawahaasi dadka u shaqeeyaan arxan yeelan maayaan naxariis yeelan maayaan marka arintaas waa arin aad looga xumaado waxaan si gaar ah uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo waxaan si gaar ah uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo ubadkeedii iyo sawjkeediiba waxaan leeyahay ilaahay samiriyay iimaanada ka siiyo cawl khayr kaana ilaahay idinku bedelo waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dadka deegaanka waxaan leeyahay war waa aragtaano hooyooyinkiiba xanaana u liidato xanaana u yar wax deegaan laga qabto xanaanooyina ma lihin maanta kow maaho laba maaho saddex maaho intay hooyooyinkuugu umul ururiyaan ugu dhigbaxayaan adeeg caafimaad la'aan waran maanta ka tashan oo hadii markii hore aday ina seegtay taladi iyo mar dambe ina seegin shirkadda dalka haysata ee ganacsatada ee dhigmiiratada ee arxan laawuhu ka yahay een manajerka uu yahay shirkadu kala naxariis badan waxa tan manajer uu ahaa madaxweyne ka arxan laawahaasi dadka u shaqeeyaan arxan laawo yalbay noqdeen qalbiga ingegado tan kama laha wasaaradda caafimaad halkaas ay u jirtaado u adeegmayso dadka u shaqeynmayso hadii ilaahay ka dhigo arintaasan aan baareynaya foosha xun ee meesha ka dhacday dadka deegaankuna ha tashadaan kulmiyaha ka tashadaan shirkadda dhigmiiratada ka tashadaan tii intaasan ku baaqaya salaam alayka kelmad kalena waan ku darayaa waxaan oranayaa dadkan meelahan wareegaalaysanaya iminka dhidar onkood kiciyey ee meelahan wareegaalaysanaya markii 7 sano iyo dheeraad maraysay muddadii deegaanadii ku wareegaalaysanayay waxaan idin qabanayna maalintii muuse la doortay deegaanada ugu dambeysay isagay dadka u shaqeeya iminkana way dabooray wareego meelahaas ay wareegaalaysanayaan marba tuulo isku soo sawirayaan hooyooyinkiina waa kuwa iyagoo taagan ay ku umul arorayaan ay arrimaha seriouska ay ka dhacayaan waa arrin laga xumaado waxaan oran lahaa meesha idinkuna ka indha qarsado deegaanka ay imanina waayo de xukuumadiini iyo xisbigiiniba deedin baabiyo idinkana idin gabay oo creditkiini di hoos u dhigay oo sumcadiini hoos u dhigay ummaduna il gaarabeed ku eegaysta ayaan leeyahay Abdullahi CBA TV magaalada Burco.